waxaan u yeeri doonaa markana masuul kalabaad ay ugu heliya ee degmada ka soo jeeday ugu heliya xukuumadda Cabdirisaaq Ismaaciil Xasan Camuud kuma raxmatullaahi wa barakaatu ee dhamaan ummada halkan isugu timid waan salaamayaa waxaan ugu horeysiinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga la socday wasiirada leh ee dhamaan madaxda leh waxaan leeyahay ku soo dhawaada degmada Cadaadley maanta farxad weyn bay ii tahay inaan madaxweynaha ku soo dhaweeyo degmada Cadaadley waxaan filayaa baryaha uu madaxweynuhu ugu horeeyay degmada yimaada farxad weynna degmada way u tahay aad baan idiin salaamayaa dadweynaha sharafta leh sida sharafta leh madaxweynaha noola soo dhaweyseenna farxad bay noo tahay wanaag bay noo muujinaysaa waa mahadsantiin aad baan idinku mahadcelinayaa والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته